ugu yaraan 15 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen 10 kale oo caruur ku jiraana ku dhaawacmeen weerar dhinaca cirka ah oo lagu qaaday deegaanada ay maamulaan mucaaridka gobolka Idlib ee dalka Suuriya kooxaha dhinaca xuquuqda aadamaha ee kor kala socda dagaalka sukeeye ee fadhigoodu yahay London ayaa ku waramay in ay duqeynta lagu bartilmaameedsaday xaafada Sadrana oo ku taala waqooyiga gobolka Idlib. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee FP oo ku sugan Idlib ayaa sheegay in cusbitaalka la geeyay dhaawacyada dadka isugu jira dumarka caruurta ee ay waxyeeladu ka soo gaadhay iyo weliba qaar ka mid ah shaqaalaha gurmadka. Duqeynta dhinaca cirka ee Idlib ayaa bilooyinkii ugu dambeeyay ku soo noqnoqonayay. Idlib waxaa isugu tagay kumanaan kun oo barakacyaal ah oo ka kala yimiday meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Suuriya. Cabdiqaadir Habane, Star TV, Hargeysa.